وقاس أحمد سلابان الشدع وقاس مهيقان وكم إذا مضحت الدقن كسومالي لانا يبوحا ودليل حوقان كدفاعي فقر أحمد عثمان أو محمود بورمدو كاسو دوان ورئيس بحيي كدليلي نظام كوكا من إذا مدحوين بيحي وقاس مهيقان أي أقار كم إذا مضح دقامات كاسي كوتس المامي واندين عنابا كسو قرين بحض الدقن كسومالي لان وحونا شاقين بقر مورمدو أي كتا قرسيهين قوان كستو وقاتو وقاس مهيقان وارماسي كاللين وحاد الذي سكم إذا kaasi wuxuu kula kacay dad raad iyo aad u xun akhlaaq xumo boqor ismaan oo maxamuud buurmado oo boqorka habar jecla oo boqorka Soomaaliland oo boqorka geeska afrika iyo khaliiska carabta boqorku waa boqorka ugu miisaanka reer Soomaaliland waa boqor aan nolol daciif ku soo koray nolol fiican ku soo koray mutaalina mid diimeed mid aqooneed mid kastaba ka dhisan waa boqor saameyn leh waa boqor la oran karo waxa weeye boqorada jira ee Soomaaliland leedahay waa kugu miisaanka roon leh waxaan leeyahay halkan aflagaado badan buu mariyay iyo adab darro meeran waxaan leeyahay boqorku isaga ganacsada isaga farta maaladiyo baa iyo Ilaahay siiyay alxamdulillaah isaga dadka wax siiya boqorka Laaluush buu ka doonayaa Faisal barqadna la wuxuu ka doonayaa beenyada Laaluush labadaba cid baa shaarka soo taabanayso hadal laho waxa weeye tolki jirsiinaysa waxaan leeyahay boqorka isku taata lama tiidin isku aqlayna ma tiidin isku aqoonna ma tiidin ganacsada barkada Jibriil la isku aqoonna ma tiidin isku aqlayna ma isku kartina ma tiidin labada ninba waa laba nin oo magac leh oo maamuus leh oo karti leh oo aqoon leh oo magac leh adigu inaad iyaga rifta mooyana rag rif baa tahay rag rif inaad iyaga ka daba wareegto rifta mooyana adigu meel iska muuji waxaan ku leeyahay ninka aqalka sheegta Faisal yahayow waxa weeye mid adab daran baad adab daradana kala tag madaxda iyo cugaasha iyo waxgarata iyo ganacsatada waxaan leeyahay madaxda dhaqanka adab darada laga daayo aqraaq xumada laga daayo TV-ga loo soo fadhiyaa laga daayo idinku dhaqan ma tiidina waxa tiin saddex malooli baa tiin saddexdiina malooli waxba kuma filidine boqorkana ma gaari kartaan halkuu jooga maalin istaagana ma istaagi kartaan idina safaaradna lagama ashkiteen karo idna chuqlano looma oran karo walaan dheere banaan degay waxa laalo wuxuu ku hadlay waa ku taageersana waxa laalo wuxuu yiraahdo waanu qaadanayna habar jecel iyo boqorka hadii la isku dhigo boqorka miisaan roon marka laga reebay suldaanka guud ee suldaan Cabdullaahi suldaan Cali habar jecel iyo boqorka boqorka miisaan roon waxaan habar jecel aniga ku hadlayaa afka salaadinta habar jecel waxaan ku taageersanahay boqor maxamuud buurmado hadalka uu yiri xalay saddexdii abanimiya barki inaan baa dhashay inaan kaa dhashay waxaan u bixiyey boqor cismaan ayaan u bixiyey inaan kaa boqor cismaan buurbado waan u bixiyey isagaanan ugu walqalaya waxa la ninkii inaan u dhashay boqor cismaan buurmado u bixi waa geesi geesi dhalay waa deeqsi deeqsi dhalay waa aqoonyahan waa waxgarad nabadda ka soo shaqeeyay mujaahid ahaa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.